Gudoomiye Cheikh ayaa beeniyay in shilkii diyaaradeed ee ka dhacay garoonka diyaaradaha Uwais Khalifa uu sababay dameer garoonka ku jiray isagoona been abuur ku tilmaamay warkaasi. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa sheegay in garoonka uu ku wareegsanaa silig, ayna macquul ahayn in dameer uu soo galo, taasina ay tahay been abuur. Gudoomiye Cheikh ayaa sheegay in baaritaan dheer kadib ay caddaatay in burburka diyaaradaha uu sababay cilad ka dhacday beeloodka diyaaradda waday iyo carab badan oo garoonka qaybaha diyaaradaha ku ordaan ay qayb ka mid ah taalay. Waxaan rabaa inaan caddeeyo baaritaan dheer iyo xograadin badan. Waxaa noo caddaatay oon rabaa saakay inaan la wadaago siday wax u dhaceen dadka. Diyaaradii ku dhacday garoonka Beledweyne waxaa la soo gaadhay in la yidhi dameer baa riday oo waddada taagnaa. Waxaan rabaa inaan u caddeeyo cid kastoo shiki kaga jiro airboodka Beledweyne saasuu u xiran yahay. Meesha hadda aan taaganahana waa airboodkii Beledweyne, ma aha derbi kale agtii ma taagnay. Airboodka Beledweyne saasuu u xiran yahay, siligaasaa ku xiran. Taasi waxay caddaynaysaa inaan dameer jirin, duul kaloo meel kaga yimidna uusan jirin. Arrinta diyaaradaas u dhacday markaan la wadaagay C-Aviation-ka Soomaaliya madaxda u sarraysa waxay ii caddeeyeen in diyaaraddu hadday dhankan ka soo degto dabayl xoog badan ay jirto oo diyaaradda inay gidiso laga yaabo. Sababta intii uga soo degtana ay sidaa ahayd, isla markaasna laglajanse ka timid bayloodka dhankiisa ka timid iyo buurka halkaa yaalla dhinaciisa ka timid ayaa iyo amar Ilaahay ayaa diyaaradaasi ku burburtay. Kuma burburin, dameer uu istaagay iyo mucjiso kaloo ku dhacday midna kuma burburin. Markaan waraysi dheer la yeeshay C-Aviation-ka Soomaaliya waxay ii caddeeyeen in airboodka Beledweyne uu lahaa debdemis barkii. Aniga xafiiska saddex bilood baan joogaa iyo maalmo. Sababta ay ku dhacday in garoonkani uu debdemis yeelo waaye markaan dib u raadiyey waxaa C-Aviation-ka Soomaaliya madaxda u sarreysa ii sheegtay in debdemis uu lahaa garoonka Beledweyne gacantana ay ku hayeen xafiiska UMBOS ee UN halkan. Waxaan ammaan kaga fadhinaa haddii arrinka ay C-Aviation-ka Soomaaliya ii caddeeyeen uu sax yahay, waaba yahay in la helo debdemiskii garoonka Beledweyne uu lahaa xafiiska UMBOS. Aan kaga fadhinaa haddii aan la idmo. Shilka ayaa dhacay 14-kii bishaana waxa uuna gudoomiye Cheikh uu beeniyey lix maalmood kadib, iyadoo maanta ay bisha tahay 20-ka Juulaay. Intaasi ayuuna sheegay in la waday baaritaan kala duwan. Suleyxa Siman Cabdi, Raadiyaha iyo Telefishinka City, Muqdisho.